waxaan rabaa su-aal kale inaan idin weydiiyo. su-aashaas waxay tahay 12-kii bishan bishii tagtay February bishii tagtay February ama Febraayo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu saxiixay hindise sharciyeed ku saabsan doorashooyin dalka inay ka dhici doonaan oo qof iyo coda. arrintaasi ma la socotaa? sharcigaasi ma aragteen? ma akhrideen? sidee u aragtaan? haddii aad akhrideen oo aad aragteen, sidee u aragtaan sharcigaas? su-aashaas marka waxaan siinayaa Cabdiqaadir Shirwac. sharcigaas waa aragnay, waa akhrinay, waana ka qayb qaadanay, oo khayr Allah siiyo doodooyin badan oo nimankan soo shansa ama soonsa inoo qabteen baa ani shakhsiyan uga qayb qaatay, waana ka warhaynaa. sharcigaas markii aan fiirinay qoraalkiisa, kii ka horreeyna waa aragnay oo xukuumaddu soo joodiso ahaa proportional representation cross listigii. markii aad fiiriso labadaba waa ka qayb qaadanay, waa nala soo bandhigay, waa akhrinay, doodanadana waa ka dhiibanay. marka anigu ka shakhsiyan labada sharci markaan isu fiiriyey, markii la fiiriyo dhaqaal ahaan iyo hirgelin ahaan, waxaa ila fududaa sharciga hore ee ahaa proportional representation-ka oo ahaa hal deegaan doorasho waddanka inuu yeesho. anigu aragtidaas ama doodii hore aan qaadanay, aragtidii saasaan ku dhiibanay, dadkii dooda lagala qayb qaatay intooda badan ama joogay iyaga laftooda goobjoog waa ahaayeen. laakiin hay-adda waddanka ugu sarreyso oo sharciga dejiso waa baarlamaanka. xukuumaddu waxaa ka sarreeya baarlamaanka. baarlamaanka sharci bay keeneen, sharciga ansagaabay ansixiyeen, madaxweynuna uu saxiixay. marka hadda meel looga laabta iyo meel kaloo la adatoona ma jiro. waxaa lagu qasban yahay sidii suurtagal ah in laga wada shaqeeyo oo doorashadaas laga wada qayb gala. anigu aragtideyda option kale inuusan furnayn ahaa doorashadaas ama sharcigaas. sharci haddii la yiraahdo amendment baa lagu sameynayaa, marka sharci aan la tijaabin oo aan la dhaqangelin baa hadda lagu noqonayaa si hindana loogu sameeyo amendmenti oo lagu naabta, asna waqtigu naga luminayaa. marka yaa waqti la isku lumin? dowladda ha lagu dhiirigeliyo, ha laga qayb qaato, hana lagu dadaalo doorasho inay dhacdo. oo mahadsantihiin. waa mahadsantahay Cabdicaziz. sacdiya, waxaan rabaa bal aragtidaada wixii aad ka qabto arrinta ku saabsan doorashada ama hindi sharciyeedka uu madaxweynuhu saxiixay. marka ugu horeyso, haddiiba jaa sharcigii uu madaxweynihii ugu saxiixay wax ay ummadda dhihi karaan haba yaraatee malahan. waajibaadkana saaran mujtamac Soomaaliyeed waxaa lanooga baahan yahay inaan dowladdeena taageerno. sembri dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad la-aan. soo waa ku qasbanahan hotel marka ugu horeysa inaan dowladda ku taageerno. waa run ahaantii wax very optimistic ah in la dhaho qof kasta iyo cod hal sanana ay doorashada ay ka dhiman tahay. run aan isku sheegno, hal sano Soomaaliyo madaxweyne ma ku dooran karto broseska ah hal qof iyo hal cod. aad u fiicnaan lahayd intaas la suubiyo, waayo waxaa dirishada ka bixi lahaa dadkii qabyaalada kusoo baxeen. fursad ayay heli lahaayeen haween badan, fursad ayay heli lahaayeen dhalinyaro badan, fursad ayay heli lahaayeen dad dhexdhexaad ah oo aana dad waaweyn ahayn. maanta qofka fursadda haysto waa nin ganacsada ah, lacag haysto oo lacagtiisa ku ilaalsanayo hantidiisa. dhalinyarada fursad ma lahan. opportunity waa in loo abuuraa dhalinyarada. ay waa aragteen ciidamada cusub oo la qaadanayay, dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxeen ayaa gacmaha taageen, ayagaana isqoreen. laakiin laguma eedayn karo dhalinyarada inay siyaasadda ka qayb qaataan haddaynan lacag haysanin, odayaashiina haddaynan u ogolayn. marka ugu horeyso waa annaga inaan fursad siinaa. marka xigtane dhalinyarada ayagaa abuuran karaan fursadda, waayo biritoola codkaaga ayay nimankan kuusoo doonanayaan. fadlan dhalinyarada meel kasta ay joogaan ha ismobilize gareeyaan, ayagaa maanta haystaan awoodda waddanka. haddiiba uu madaxweynaha ka dhawaajiyey inay noqonayso qof iyo cod, ayagaa maanta loo soo baxnaanaya. soo afar ku jaable dirishada ha ka baxo. waa mahadsantahay sacdiyo.
waxa la yiri doorashada noocan hadda uu madaxweynuhu saxay waxay leedahay wax tartami doona xisbiyo sida hadda ay Sacdiyo sheegtay dhalinyaradu door weyn ayay ka qaadan karaan waxa jira marka su'aal ah horta idinku xisbiyo ma ka tirsantiin ma isu diyaariseen oo diyaar ma u tihiin mise maalin walba aad unbaa taagnaanaysaan idinku aadan isu diyaarin oo aadan waxba qaban oo aanan isla markaasi xisbiyadii xitaa dhismahoodii nidaamkoodii ka qayb gelin marka arrintaasi diyaar ma u tihiin waxaan weydiinayaa Cabdicasiis guantiyota ah barnaamijkan multi-party systemka dhalinyaradu boqolkiiba boqol u fiican yahay sababtoo ah percentageka ugu badan dalka waa iyada soo marka waa ugu qasban yahay qofkii hami siyaasad kale waa meesha keliya oo nidaamkan odayaasha iyo dhaqanka ama meesha ay dhalinyaradu madaxa ka soo qaadi karaan waa inay taageeraan kana mid noqdaan barnaamijka multi-party systemka qofkii maanta hami siyaasad kalena waa inuu waajibi ku tahay waxyaabaha marka anaga doorashadan iyo nidaamkan xisbiyada badan dhalinyarada xuduud u keeni kara waxaa ka mid ah inay noqdaan campaign activity-ga waxaa loo baahan yahay olole waxaa loo baahan yahay codayn soo marka waxa oleynaya waa dhalinyaradii waxa campaign-ka samaynaya ooraha qaadanaya waa dhalinyaradii soo marka waxaan dhalinyarada soomaali soo jeedigahay haddii siyaasadda ay waagooga dhihi jireen baabo sheegan iyo oday dhaqameed iyo awood iska lahay inay maanta taageeraan xisbiyada badan inay campaign-ka ka qayb galaan inay juhdigooda iyo guryaha ay ku jiraan ay ka soo baxaan waana barnaamij aada u anfacaya waantii sharciga madaxweynuhu saxiixana haddii ama dood haaga qaban haaga qabin madaxweynuhu waddanka ugu sheegaya saxiixay waana dhaqan galaya doorashaduna ma dhacayso iyo ma dhacay iyo ma dhaceen guddiyaa nooxiisaaga ayagaana kogayay jawaabta ugu dambeya noo soo sheegi doona laakiin in la isticmaalo hanaankan deegaan doorashada aaday muhiim u tahay oo meeshii 11 qofood oo soo xogi lahay in hal deegaanadu ay soo doortaan xildhibaanada ayaga ay bariga xisaabtamaan waxay qabtaan iyo waxay saqaban soo barnaamijka marka dhalinyarada xisbiyada waa ka mid yihiin waa ka mid noqonayaan campaign-kan way qaadayaan insha allah wax qof ayaga ay wataan oo ayaga ay ama dhalinyarada ka soo baxana ayaana madaxweynuhu noqon doona adiga ahayd dhalinyarada run ahaantii dhalinyaro badan ayaan arkay oo xisbiya ka tirsan run ahaantii hawoona ku jiro inay electionka ay ka qayb qaataan maanta hadiiba la encourage gareynayo oo sessionsa ay run ahaantii platform kan oo kale tusubiyeen more awareness la suubiyeen waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo karti leh inay soo bixi doonaan sidoodaba barnaamijka dooda qaran ku darsa ha haye waxa ku darayo shiruuc waxaan rabaa inaan ku daro hal commenti dinaari wuxuu na weydiiyey adinku ma diyaarsantihiin xisbiya ma u diyaarsantihiin inaad ka qayb qaadataan si aad doorashada rool ugu yeelataan marka su-aashaasi weydiinaya waxaa weeyaan annagu adexib baatigan ma xisbi baan ku biiraynaa mase xisbi dhalinyaro oo jira oo doorashada ka qayb qaata ayaa loo baahan yahay labaas waa in la kala saara haddii loo baahan yahay xisbi in lagu biira xisbiya waa lagu jiraa niman odayaalaa soo bixi doona agaasimiyaasha iyo wasiire iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenna iyo xildhibaanada haddaan leenahay inta haddaan leenahay waa yeelan doonaa waa heli doonaa laakiin waxa meesha loo joogo oo ahaa awoodda iyo masiirka ummadda dhalinyarada soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed dhalinyaradu rool ma ku yeelnayaan haddii saas aad tahay wax rool kuma yeelnays halka hadda aad joogta aad joogaysaa weligaana waxaa ku hayne annaga waxaan u baahnay siyaasadda in nagala qaybgeliya laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye ururo ilaa hadda ma jiraan xisbi dhalinyaro ah oo samaysmay oo dhalinyarada ay hogaaminayaan oo ku jaalanyagareeya ama ka qayb qaata dhalinyarada ka qayb qaata doorashada haddaad doorasho gasho oo laga raayo waa kays kale waa caadi laakiin adigu atamti isku day inaad samayso waaye marka haddaad rabta inaad doorashada aan rool ku yeelno oo ka qayb qaadana xisbiyo aan samaysano annagaa ka badan annagaa ka cod badan annaga ka kambeyn badan ayay uma soo bixi karaan bullet proof-tooda kama soo bixi karaan innaga laakiin meesha arrinta tagi karnaa gabadhaan kasta albaab ku garaaci karnaa doorashadaan u diyaar garowna haddaan u diyaar garowna xisbiyeen waa ku biiraynaa jafaajiraqdana waan qaadanaynaa calaacal iyo eenna maalba meeshaan la taagnaanaynaa waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Axmed Shirwac waxaan rabaa dooda inta badan waxaa ka qayb gala marti sharafta rag iyo haweenba isugu jira oo yimaado waxaan codsanaa keliya in la aado qodobka aan ka hadlayno
la soo ururiyo qof walba waa ka qayb geli karaa marka dadko dhan waxay helayaan aragtidooda inay dhiibtaan haddii se aad kaligaa damacdo inaad saddex afar su-aal aad kaligaa aad qof weydido ama aad hadasho waqti badan inaga cunaysaa marka waxaan codsanaa oan ku celcelinayaa in lasoo ururiyo la aado nuxurka si aan u helno fursad ay dadko dhan uga qayb galaan.